14 bishii lixaad 2022 oo ku beegan maanta oo xada madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hoggaaminaya ayaa saaka u amba baxay dalka Djibouti taas oo ay kaga qayb galayaan wadahadalada loo furayo Soomaaliland iyo Soomaaliya dhalinyaro aqoonyahanna iyo siyaasiin ayaan wax ka weydiiyay aragtidooda ku aadan socdaalkaas madaxweynuhu ugu baxay dalka Djibouti iyo sidoo kale wadahadalada si Cumar Daahir maxaa la is oran karaa uu kaga duwan yahay wadahadalkani wadahadaladii hore ee Soomaaliya iyo Soomaaliland loo qaban jiray kuwii hore markaad eegto laga soo gaaro laga soo bilaabo 2013-14-15 oo uu hakad galay waxaa laga wadahayo qodobo 6-7 ahaa oo ay ka mid tahay maaragtay iskaashiga labada dhinac oo in la iska kaashado ahayd maaragtay la dagaalanka hargagixisada iyo arrimihii baaritiska maxay ahayd burcadbadeedii iyo waxyaaba noocaas in laiska kaashado ahayd iyo mashaariicda horumarka inaan la carqaladayn in laysa siiyo xogaha tababarada iyo mucaawinooyinka in laysku gudbiyo yadna qodob ahaa marka iyo in la dardargeliyo marba oo horumar laga sameeyo marka waxaa la is odhan karaa wixii hore waxay ahayd MOU ama isafka yani wuxuu ku salaysan isafkarad in laysku soo dhawaado laakiin maanta waxa lagu soo dhawaaday arrimihii masiirka ahaa inagoo in dastuurka Soomaaliya ay haysataa uu yahay midnimo Soomaalilandna ay leedahay laga soo bilaabo 1991-kii waanu goonay sidee la isku waafajin karaa iyadoo caalamku ama international community-gu isla gartay waxaan qabaa in ay ka tashan doonaan uun cilaaqaadka dhaqaalaha nabadgelyada iyo wixii ay gobol ahaan ay wadaagaan labada wufuudood ee kulmaya dhalinyar ahaan waxaan u aragnaa haddii aan dhalinyarnahay walow aynan roolba ku lahayn oo ayna jirin wax dhalinyaro ka qayb galaysa inay yihiin wufuud madax la doortay oo labada maamul kala matalaya inay ka qayb galaan oo aynan dhalinyartu door weyn ayna ku lahayn shirkaasi sidoo kale waxaan weydiiyay bal waxa ka soo bixi doona marka loo eego wadahadaladii hore horta arrimahan waxaa dabada ka riixaya iskaashiga caalamiga ah ama beesha caalamka ayaa dabada ka riixaysa sida Maraykanka Turkey iyo maaragtay ururada Afrikaanka ee maaragtay AU da iyo IGAD iyo ayaa dabada ka wada waxa la isla gartay in doorkan Djibouti lagu qabto waxaa ka soo baxaya wuxuu noqon doonaa horta in aada laysugu soo dhawaado oo technical committee labada dhinaca oo waxa jiray markii hore oo waxyaabaha Soomaaliland ay ka cabanaysa ka mid ahaa had iyo jeer xukuumadda xamar joogtaa waxay ku soo dartaa dad ka tirsan waqooyiga maanta tii waa laga saaraan umalaynayaa oo qaabka ay maarsa labada guddi u dhisan yihiin inay kuwaasina miisaaman yihiin ayay u yar muuqataa oo isbeddel baa jira kuwana ay sidii hore ka yar bedelan yihiin oo ay bilmasal markaynu sidan madaniga u eegno ama soomaalidu ay caadaysataa jeer wasiirada uu maanta Muuse Biixi kaxeeyey dee awda lamid baa ka socda soo lamid baa ka socda awel waxaa laga yaabaa in beel keliya ay tagi jirtay marka in la isku soo dhawaado oo heerkii wadahadalku markii hore tagnaayee isafkaradka ahaa maanta laga soo dhaqaaqo la yidhaahdo maaragtay arrimihii masiiriga ahaa ama kala go'a ama midnimada dadku wax badan bay saadaalinayaan in labada dhinacba ay dhinac ka tanaasuli doono ama Soomaaliland ay muqadisnimadeeda ka tanaasuli doonto ama ay Soomaaliya muqadisnimadeeda ka tanaasuli doonto laakiin aragtiyahanani waxay la tahay inaanan waqtigaasi gaadhin ama aanan la joogin laakiin in dhaqaalaha sidii ay ahayd in dhaqaalaha sidii loo qaybsan lahaa in nabadgelyada sii la iska kaashan lahaa isku socodka bulshada shacabka isku socodka ganacsiga waxyaabahaas in ay ka soo bixi karaan ayaa fikirahan igula muuqata maadaama aanan masiirka la abaari karin oo aynan muqdishona mid dhammaystiran ahayn Soomaaliland aanu madaxweynuhu go'aan qaadan karin walow talada lagu aaminaa uu dalkiisa kula soo noqon karo wadahadalada maanta Djibouti ka furmaya dadka lagu soo xasuumay ee qayb ka ah
shalay wajiga way lahaayeen shalay wajiga kale ahaayeen maantana wajiga cusub baa jira markaad u eegto shakhsiyaadka maanta la soo marti qaaday wadahadal ka qayb galaya maxay ka bedeli karaan baa la soran karaa wadahadalladii hore ee jiri jiray waxaad moodaa horta wufuuddan iyo xubnahan in la xulay labada dhinacba inay ka kooban yihiin xukuumadaha dhammaantood haddii ay tahay golayaashoodii forexaamble soomaaliya oo kale golihii sharci dejinta iyo golihii fulinta ayaa socda halkan kale waxaa socda golihii guurtida iyo golihii fulinta waa fuufuud aada u ballaadhan oo waaweyn walow dee aan jeclaan lahaa anigu haddii fikirkayga maanta la weydiin lahaa inaan kusoo dari lahaa madaxweyne ku-xigeenka oo halka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii soomaaliya socdaan waxaan jeclaan lahaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay socdaan maadaama guddoomiyaha golaha guurti da ahaan ooday weyn yahay waa yaar agnimo mooyaane aanan energy iyo talo badan aanu biirin karin nimco cumar xuseen sahan tv oo raba